waa tiro ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee booliska Soomaaliya. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan iyo kala qaadasho. Howlgalkan waxaa qayb ka ah tiro ka mid ah haweenka booliska Soomaaliyeed. Doomaha dheereeya ayay u isticmaali doonaan howlgalka ay qaadayaan. Way adag tahay in howlgalka badda la sameeyo, laakiin haweenkan iyo raggan waxay ku dhiiradeen inay fuliyaan howlgal. Xasan Maxamuud Cadow, taliyaha howlgelinta ciidanka ilaalada xeebaha ee booliska Soomaaliyeed, ayaa sharaxay howlgalkan iyo waliba halka ay ka sameyn doonaan. Tiimkan taliyaha howlgelinta u ahay waxyaabaha ay ka hortagaan haddii howlgalladeen waxay ku sameeyeen waxay tahay Muqdisho Baraabe, Muqdisho Cadale, labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir xeebaha ku tirsan si joogto ah ugu howlgalnaa oo daily ah maalintiiba 24 saacba waxaa si toos ah ugu shaqeynaya biyaha dul saarannahay 14 saac. Inta kalena waxaa kala soconaa aalada isgaarsiin ah. Aan rabin in hadda saxaafadda ka muujiyo ee nagu deeqeen beesha caalamka. Taliye Xasan ayaa sheegay in howlgalkooda ay kula dagaalamaan kooxo ay ka mid yihiin maraakiibta sharci darrada xeebaha Soomaaliya Segalo iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Waxay ka hortagaan argagixisada sida Shabaab iyo Daacish. Waxaa ka hortagnaa kalluumeysiga sharci darrada ah oo xeebaheena lagu hayo, badeena lagu hayo, waa ogtiin caalamka oo dhan kabay u soo gashteen sida kheyraadkeena si fudud ugu baxsan lahaayeen. La-aligeeda ayay u dhisayeen ciidankan. Sidaa ogtahaan waxaa jiraan kooxo taariibin ah oo ka ganacsadaan dadka bini'aadamka taariibiyaan. Badda waxaa kaleeto loo isticmaalaa waa ogtihiin daraagiska oo caalamka oo dhan iskaga kala gooshaan meelaha laga rara iyo meelaha laga soo dego. Qiimeyn marka lagu soo biyo xeebaha Soomaaliya u badan yihiin. Sidaa ogtihiin cadowga kaleeto beriga lagula dagaalamay, culayska beriga laga saaray, maadaama beriga laga saaray culayska markooda waxay ka dhigteen badda